بوغا قرصورة وقري قدومي هوري قد جير جلنت الدروشوين كدورة دا فدرالك هي سوماليا لباكم كوي لاتم محمد حسن عرو ايا لغو دا فري مغالي دا نيروبيا حرونت الدلك كينيا وحاكا سو قيب غالي اللي بانا يولي وزيرو هوري يو قدومي هوري بارلون كدلك كينيا فارح معلن سو قلو حالكا سي جوغي وغانكي هوري لانتا سعودال كي جنسيدها سوماليا يولي وانباسا دور افي ورين وحالكا سي كهالي كسو قيب غالياشا oo ka hadlay nuxurka wax qorista iyo akhriska iyo waliba muhiimadda uu leeyahay buugga noocan oo kale ah sababtoo ah waxaan umaleynayaa markii ugu horeysay inay hore u jirto ma garanayo laakiin buug la qoro oo laga qoro siyaasad magacaygu waa Anfaxa Xasan waxaan deganahay Norway waxaana xil dhibaanad kula deegaanka ah Oslo si gooni ayay ii taabanaysaa waayo waxaan bartay political science and human rights marka siyaasadda Soomaaliya sida uu shaqeeyo ama siyaasadaha kale ee uu shaqeeyo waa kala duwan yihiin marka inaan helo buug aan akhriyo waxaan jeclaan lahaa inaan si isla lahaa oo wax ka weydiin lahaa maanta wax uu ku weerarana waa u sheegay marka waxa la sarbeed hadaan rabtid marka inaan wax maagti qoraalka marka sabeelis xogaha si civility ay ku jirto oo been ahayn ugud bil fahimta iyo message kaan laakiin hadda been akhridid oo qof meeshii joogay uu arko waxay noqonaysaa hadda tape ah seen sheegay noqonaysaa ma ujeeda badanaana incident iska dhaca sida kuwan oo kale dad badan baa goob joog ah dad badan baa involved ku ah dad badan bay saameynaysaa marka whether you like it or not waxa aad sheegaysa waa inay noqdaan wax run ah laakiin adigu qaabka rabtid u sheego waxaasa dhacay waxaana laga wadaa yaa kugu haysta marka waxaa laga wadaa analysis baa la yiraahdaa cid kugu qabsan karta baa aragtidaada wey iyo bulsho ahaan Soomaali haddaan nahay oo ka haray noloshii aadanaha kare waxa intaasan ku dari lahaa maxamed aniga saaxiib baan ahayn berigaas weliba qayb aan ka ahayn inay dadka qaar ay madaxa isla galaan sababto aniga asaga ku feegaan isla cabi jirnayo war dalkan dad fiican u soo saaran dhihi jiray marka dardaarankaygu malaha qaatay meeshii uu la tegay deetana waxay iska hor yimaadeen intii kale marka maxamed waa maasantahay oo ka warqabaa duruufaas iyaga dhinaca kale dadka soomaalida waxay rabaan dheriga inay lugta ku qasaan deetana dhadhan fiican inay ka helaan yay rabaan doorashooyinka waa la qasaa natiijada ka soo baxdana marka dambe waa laga qayliyaa oo waata haddaba la qaylinayo marka dadka soomaaliyeed inkastoo maama xaliimo aan rabnay gudoomiye xaliimo inay noo sheegto horta sideedaba doorashada dadban waxa loo jeedo oo u baahnaan lahayn sababta loo dadba doorashada laakiin muhiimaddu waxay tahay mar walba oo doorashada la farageliyo oo aysan madax bannaaneen dadka garsoorayaasha ah waa mar walba oo natiijo xun ay soo baxdo hadda waxaad yiraysaan wax kale ma gelaysa siyaasad kale ma gelay dadaal uun maalin maalin ka dambeysa way yara si hore yara dhaanta laakiin hadda puntan la sameynayo one man one vote idinkana intellectualskiina iyo siyaasiyiintiina iyo gabadhaan adeer waxayna waan arkaa iyadana senator ah wiil hadda aan siimaan loo toogeel badan aan maartiro dardaarankayga u dambeeya wuxuu ku socdaa madaxweynaha jamhuuriyadda madaxweyne xasan sheekh maxamuud waqti iyo fursad fiican baad haysataa maanta qalinku aduu kula jiraa go'aan fiican ka gaadh doorashada waqtina waad haysataa dadka dibha ugu ceelin waqtigii doorashooyinkii dadbanaa adigana kuma wanaagsana ummadana uma wanaagsana hadiise waxay noqonaysaa calool xumo xitaa la waayo doorashadii dadbanayd wararkan soo gaarayaana waxay sheegayaanba inaan looba socon xitaa doorasho dadban marka halkee loo socdaa dalku wuxuu u baahan yahay doorasho toos ah waqti fiicanna waad haysaa guddiga doorashooyinka dhis dhinaca kale guddoomiyihii hore ee guddiga hirgelinta doorashooyinka 2021kii ee soomaaliya maxamed xasan cirro oo buuggani qoristiisa lahaa ayaa ka hadlay sababaha ku kalifay qoritaanka buuggani xilligani maalintii xilka lay dhiibay guddoomka guddiga doorashooyinka wixii ugu horeeyay ee aan raadiyay waxay ahayd Soomaaliya bal electionadeedii maxaa laga qoray maktabadahii magaalada Muqdisho xiriir baan la wada lahaa mid walba waa waca waxay sheegeen haba yaraatee wax Soomaaliya election ku saabsan oo qof doorashada ka soo shaqeeyay uu qorayna lahayn hadoogaada Soomaaliya doorashooyinkooda waxay soo bilowdeen 1956
إلا مانت runti waa nasiib darro bulshadan oo lixdan iyo intaas oo sano qaran soo ahayd oo doorashooyin qabsanaysay in hadana wuxuu tixraaca aan lahayn waxaan imi meel aan xafiis lahayn waxba ka jirin tixraac jirin adiga iyo go'aagu uu tuurta ku saaran yahay maalintaas aan waxaan go'aansaday wixii aan arko inaan horta nood garaysto dhacdo walba maalin walba waa nood garaynayay wixii dhaca Axmed Tuulman Dalsan Nairobi abka dahabalaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahabalaas oo adeegyo dheeraad ah lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.